goobtu waa Cedar Riverside oo qayb ka ah degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. cimiladu waa qabow iyadoo indhaha uu qabanayo baraf ku xardhan guryaha iyo gaadiidka dushooda iyo waliba darafyada wadooyinka. xaafadan ayaa astaan u ah Soomaalida waqooyiga Amerika iyadoo lagu qiyaaso tirada Soomaalida guud ahaan gobolka ku dhawaad 100,000 oo ruux. mujtamaca Soomaalida ayaa door muhiim ah ka qaata dhinacyada ay ka mid yihiin dhaqaalaha, nabadgelyada, waxbarashada iyadoo Soomaalidu ay tiro muuqata kaga jiraan qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan gobolka Minnesota. haddaba kaalin intee la eg bay Soomaalidu ka qaataan doodaha iyo wadahadallada siyaasadeed ee sida joogtada ah uga socda magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolkan? saameyn intee la eg bay siyaasaddu ku leedahay ganacsiga, cadaaladda iyo nolosha gaarka ah ee shakhsiga? bulshada Soomaaliyeed ayaa inta badan wada tashiyo isu yimaada xilliyada ay soo wajahdo dhibaatooyin guud oo ahmiyad gaar u leh sida cunaqabataynka dhanka bangiyada dhawaan la saaray xawaaladaha Soomaaliyeed. qowmiyadda Soomaalida ayaa gobolka Minnesota ku leh hal mas'uul oo qura oo doorasho ku yimaada. maxay tahay sababta ay Soomaalidu u heli waayeen mas'uuliyiin iyaga ka mid ah ee heer degmo iyo heer gobol oo u ololeeya danahooda? khubarada indha iyo arrimaha siyaasadda Minneapolis ayaa ku tilmaamay ka maqnaanshaha golayaasha siyaasadeed qowmiyadda Soomaalida inay sabab u ahayd kala qaybsanaan dhanka qariirada xaafadaha Soomaalida ee magaalada Minneapolis. qariirada magaalada Minneapolis ayaa haatan ka kooban 13 degmood. degmooyinka magaalada ayaa dib u eegis iyo dib u habeynba lagu sameeyaa 10 sanaba mar iyadoo qowmiyad walba ay u ololeyso xaafadahooda in hal degmo la isugu biiriyo. bilowgii sanadkii hore ee 2012 ayaa guddi Soomaaliyeed oo la magac baxay Citizens Committee for Fair Redistricting soo bandhigay degmo cusub oo qariirada ku soo biirta. guddigan ayaa himiladoodu ahayd helis hal degmo ka kooban xaafadaha Soomaalida isla markaana u gogol xaaraysa guulo siyaasadeed qowmiyadda Soomaalida. guddigaas oo la yimid hindisaha dib u qoridda qariirada ayaa ku guuleystay inay hantaan degmo isku xiraysa xaafadaha Soomaalidu ay ka degaan koonfurta magaalada Minneapolis. jaraa'idyada ka soo baxa gobolka Minnesota oo si weyn u hadalhayay ololaha Soomaalidu ay ugu jirtay dib u qoridda qariirada ayaa ku tilmaamay natiijada qariirada cusub guul u soo hoyatay qowmiyadda Soomaalida. haddaba waxaynu booqasho ku nimid xafiiska Cabdiqaadir Yaasiin Warsame oo ahaa guddoomiyihii guddigii la yimid dib u qoridda qariirada magaalada Minneapolis si aynu uga sheekaysano qariirada cusub iyo ahmiyadda gaarka ah uu u leeyahay qowmiyadda Soomaalida. bismillaahir rahmaanir rahiim. dhagaystayaal daawadayaal wali waxaad nagala socotaan idaacadda bulshada Soomaaliyeed oo aad ka dhagaysataan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St. Paul ee muujadaha dhirirkeedu yahay 90.3 iyo 1.6.7. waxaan ku sugannahay xaafadda Cedar oo ahayd goobtii dhidibada loogu taagay guddigii la yimid hindisihii dib loogu qoray qariirada magaalada Minneapolis. waxaa inala fadhiya mid ka mid ah hogaamiyayaasha firfircoon ee qowmiyadda Soomaalida ahaana guddoomiyihii guddiga Citizens for Fair Redistricting Committee aqoonyahan Cabdiqaadir Yaasiin Warsame. Cabdiqaadir, aan ugu horeyn kugu soo dhaweeyo idaacadda bulshada Soomaaliyeed. waa dhawaa Cabdiqudus, aad iyo aad baa u mahadsan tahay fursaddan qaaliga oo ay siisay inaan maanta kala qayb qaato barnaamijkan oo ka soo baxayo Somali Public Radio ama radioga bulshada Soomaaliyeed. muddo laga joogo sanad iyo bilooyin ayaad aasaasteen guddiga Citizens for Fair Redistricting Committee. maxaa idinku dhaliyay inaad aasaastaan guddigan? maxayse ahayd ujeedadiinni? Cabdiqudus, anaka waxaa nagu kaliftay inaan aasaasno guddiga Citizens for Fair Redistricting markaan aragnay dhibaatooyinka faraha badan oo dhinaca siyaasadda ka haysato qowmiyadda East Afrikaanka iyo gaar ahaan Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis. ujeedadeennana waxay ahayd inaan midayno codka iyo cududada shacabka Soomaaliyeed iyo East Afrikaanka oo degan magaalada Minneapolis sidaan u helno fursado siyaasadeed oo uga qayb galno marshaxa siyaasadda ee magaalada Minneapolis. waan gartay. hadafkiina wuxuu ahaa midaynta xaafadaha Soomaalida idinkoo ku dhaliilay qariiradii hore in degmooyin dhowr ah ay u qaybisay xaafadaha Soomaalida. ma inoo sharaxi kartaa degmooyinka ay ka koobnaayeen xaafadaha Soomaalida qariiradii hore? horta markaan fiirino qariiradii hore ama mapkii hore qowmiyadda East Afrikaanka waxay u qaybsanayeen 4 meelood. processkan waxaa la cracking oo markii la kala qaybiyo shacabka codkooda waxaan ugu badnayn xaafadda Ward 2, Ward 6, Ward 8 iyo Ward 9. kuwaasoo kale ahaa sida Riverside, Calamaha, 24ka iyo maxaa la dhahaa moolka Caramel. marka midda ugu weyneed oo ahayd xaafadda sida Riverside codkeen wuxuu ahaa 17%.
taas waxay ku tusaysaa even though Cedar ay tahay meel aad ay Soomaalidu u badan yihiin iyo Afrikaanka u badan yihiin markii lagu daro shacab weynaha kale ama qowmiyadaha kale codkooda ugu yaraa oo 17% waa gartay marka waa la kala gooyay baad leedahay Cedar xaafad gooni ah bay ku dhex jirtay oo qowmiyada ka badan ay ku dhex jirtay xaafad kastaba dadkeenu minority bay ku ahaayeen oo way ku yaraayeen taasna waxay ahayd wax historic ah oo markaan dalkan soo degnay magaalada soo degnay xaafado waxaa ku kala daadsaneen oo different warar ah annagu marka ujeedadeena waxay ahayd inaan midayno codkaas oo hal xaafad sida African Americanka oo walaalaheena la socotid xaafada North Side oo kale Ward 2 sidaas oo kale rabnay inaan sameeyno xaafad annaka codkeenu aad ugu badan yahay oo taasna siinaysa fursad oo siyaasadda uga qayb galno waan gartay waxaa durba guda gasheen olole lagu doonayay isbedel waxaad la xiriirteen dhinacyada kala duwan ee qowmiyadda Soomaalida sida culamaa diinka haweenka ganacsatada idinkoo hadafkiinu ahaa inaad ku midaysaan qowmiyadda Soomaalida hal mowqif marka aad la xiriirteen dhinacyada kala duwan ee Soomaalidu sidee bay u arkeen waxaad u soo bandhigteen Cabdiqudus waa su'aal aad u fiican markii Soomaalida la xiriirnay horta aad bay u soo dhaweeyeen gaar ahaan waxaa soo dhaweeyay dadka muhiimka noo ahaa anaka programkeena kuwaasoo ahaa culamaa diinka sidaa tiri macallimiinta iskuullada hooyooyinka odayaasha dadka shaqeeyo iyo dhalinyarada dadkaas markaan ka dhaadhicinay oo waqti badan baan gelinay inaan ka dhaadhicino muhiimadda ay leedahay dib u qaabeynta magaalada iyo ka qaybgalkooda isbedelka u keeni karo la-aantoodana horta annaka guusha aan gaarnay maanta maana gaari lahayn marka aad bay usoo dhaweeyeen wayna nala shaqeeyeen waxaana horta haddaa wax yar ka taabo karo Soomaalidu laba ay u kala qaybsanayeen 95% shacab weynuhu aad bay noo taageereen waa soo dhaweeyeen laakiin 5% waxaa jiray dad oo siyaasadda mar hore ku jiray oo aan moodid inay xogaa ku niyad jabeen siyaasadda oo aan fahamsanayn processka sida loo maro kuwaasaa xogaa markii ugu horreysay resistance yar ama aan culays yarna saaray oo markii xataa nala hadlaan waxay dhihi jireen waxaan macquul ma aha oo dad Soomaaliyeed oo Afrikaan ah oo hadda dalkan ku cusub kama qayb qaadan karaan dib u qaabeynta mana bedeli karaan maabka magaalada Minneapolis laakiin shacabku especially maamooyinka dadka waaweyn iyo culamaa diinka aad iyo aad bay u taageereen markaan ka dhaadhicinay programka way ka qayb qaateen maantana ma ayakaa guushaas iska leh alxamdulillah dhinacyada kala duwan sida aad sheegtay waad la xiriirteen Soomaalidu waad midayseen wayna ajiibeen dalabkiinii yaad la kaashateen sameynta qariirada cusub maxay ahayd istaraatiijiyadii hageysay sameynta qariiradan horta marka ugu horeyso waxaan ku dadaalnay inaan anagu fahamno dib u qaabeynta waxay waxay noo ahayd homework bay noo ahayd waan qaadanay waxaan baranay sharciga dib u qaabeynta iyo guddiga go'aanka gaaraya iyay ka kooban yihiin waxaan ogaanay guddigu inuu ka kooban yahay 23 qof hal qof oo East African ah ama hal qof oo Soomaali ama hal qof oo Muslim kuma jirin marka anagu waxay ahayd inaan fahamno sidaan uga dhaadhici lahayn guddigaas inay qaataan qaraarada maamulka anagu aan soo bandhignay taas horta howl dheer baan u galnay dad aqoon-yahano oo Soomaali ah baan naga qayb qaatay oo nagu caawiyay waxaan raadsanay also dad kale oo qowmiyado kale ah oo experts ku ahaa programka oo yaqaani kuwaas aad nagu caawiyay sida maabka loo design gareeyo oo loo sameeyo laakiin mid ugu horeysa waxay dhinaca anagu isku xilqaamno inaan baranno dib u qaabeynta iyo processkeeda iyo censuska iyo populationka iyo sharciga taasna waxay noo sahashay inaan maanta maabkaan ka gadno dadka commissionka ku jira qariirad cusub baad samayseen dhinacyo kala duwan baad la kaashateen waana ku duulaan tagteen maraan akhriyay nuqul ka mid ah qoraal ka soo baxay guddigii u xil saarnaa dib u qoridda qariirada ayaa waxaan qoraalkiinii aad idinka gudbiseen ka dheehan karay inaad ku doodayseen inaad raadinaysaan cadaalad marka bal ma inoo sharxi kartaa saameynta ay ku leedahay qariirada siyaasadda horta waa su'aal aad u fiican haddaa aragtid magaca xataa anagu aan doorano waxay ahayd guddiga cadaalad raadista dib u qaabeynta fair redistricting waxaan raadinayna waxay ahayd mana u doodayn kaliya qowmiyadeena anagu waxaan u doodaynay dadka dhan oo laga tirada badan yahay African Americanka Hispanica Soomaalida iyo nimanka Native Americanka waxaan ogaanay horta markii tirakoobka la soo sameeyay 2010kii wuxuuna tusay magaalada Minneapolis in 40% ay yihiin dadkan laga tirada badan yahay oo hadda aan soo sheegay laakiin markii loo fiiriyo dib u qaabeynta ama magaalada Minneapolis sida awoodda loo qaybsado city council wuxuu ka kooban yahay 13 qof hal qof baa la dhihi karaa wuxuu ka soo jeedaa dadkaas laga tirada badan yahay cadaaladda haddii la raacana waxay ahayd in la helo ilaa iyo 5 ama 6 city council qof sida markaas magaalada proportional representationka magaalada siday dadku kala badan yihiin loo qayb
taas anaku marka u dooday waxaana ahayn guddiga ugu horreeyey oo shacabweynaha magaaladan degan especially dadka laga tirada badan yahay oo kasoo qayb qaatay dib u qaabeynta processka so anaga waa ka horreynay African Americanka waan ka horreynay Hispanic waan ka horreynay Native Americanka annagana lagu dayay marka cadaaladdu waxay ahayd waxa ugu weyn oo anagu aan u doodaynay in sharciga Mareykanka lagu dhaqmo taasoo ah qofka sameyn codkiisa la tixgeliyo waan gartay waad noo sharaxday oo si fiican baad noogu sharaxday saameynta ay qariirada ku leedahay siyaasadda dad badan baa isweydiinaya war anigu siyaasi ma yihi siyaasaduna dee shaqo kuma lihi bal ma u sharaxi kartaa daawadayaasha barnaamijkan saameynta shakhsiga ay siyaasaddu ku leedahay gaar ahaan magaalada Minneapolis horta waa su'aal muhiim ah oo Soomaalidu dad badan baa waxay ku doodaan aniga siyaasi biyo ama siyaasadda ma ka qayb gali karin laakiin siyaasaddu adigu wadaa ka aragtay iyadu ka caranaysa waa iyadu ka haraysa siyaasadduna waa nolol waay ingiriisku waxay dhahaan politics is life siyaasaddu waa nolol wax kastoo aan qabano waa wax siyaasad ku salaysan gaar ahaan haddaa fiirisid Soomaalida waxaa dhibaatooyinka hadday haysato dhalinyaro badan baa naga xiran oo cadaaladda si xun baa loola dhaqmaa maxaa la dhahaa dad badan baa shaqo la'aan ah dad baa guryaha lagu cadaadiya oo guryo la'aan ah dad baa parking hatta hadda xaafadda deganaa sida Riverside meelaha baabuurta la dhigtaa ugu dhib badan oo maalin kasta parking ticket baa la siiyaa taasna waxay keenaysaa ma haystaan dad u doodo waxaa la leeyahay qof u doodo dhalinyaradaas xiran waxaa la leeyahay qof u doodo maamooyinka single madarada ah oo maanta ilmahooda iskuulka ku dhibaataysan yihiin waa la socotaa sheekada ka dhacday iskuulka South High iyo dhibaatada ciyaalka Soomaalida haysato marka waxaas dhan waa siyaasad haddaan haysan lahayn dad u doodo interestkeeda waxyaalo badan waan xalli karnaa magaaladan nagu haysato ama dhibaatooyin badan nagu haysato marka dib u qaabeyntu waxay ku tusaysaa haddii codka la mideeyo codka siyaasadeed oo Soomaalida la mideeyo then dadka decision makerska ama dadka go'aamada gaaro awood baa ku yeelanaysa oo way ku dhageysanayaan waayo haddii aysan ku dhageysan waa eri kartaa oo markay doorasho timaada eri kartaa midda labaad doorasho dhan ama siyaasadoo dhan waxaa waa social contract waa wax ka dhaxayso qofka wax maamulo iyo dadka la maamulo anaku marka waxaan ognahay dhibaatooyinka faraha badan magaalada nagu haysato inaan bedelno contractka naga dhaxayso annaka iyo city councilka annaka iyo St Paul maxaa la dhahaa magaalada Congresska annaka iyo stateka Minnesota iyo annaka iyo dowladda federaalka oo aan muujino waxa xaq u leenahay anaku aan qofna bariyeen waxaan rabnaa inaan codkeena midayno taasna inoo sahlayso inaan waxa rabnaa maxkamad baad tagteen dacwad baad furteen oo lagu doonayay in dib u habeyn lagu sameeyo qariiradii hore ee magaalada Minneapolis dadaalkiinu waxaa dabcan qayb ka ahaa saaxiib sameyn yaa idin taageeray yaad si garabsateen Soomaali ahaan horta waa runta waxaan midaynay shacabka Soomaaliyeed hooyooyinka odayaasha culimada diinka dhalinyarada aqoon-yahaniinta dad aad u fara badan baa noo soo baxay oo taageeray kana qayb qaatay maxaa la dhahaa dib u qaabeynta waxaan xasuustaa mar waxaa jirtay dacwad oo public hearing oo loo soo bandhigay shacabweynaha marka meeshii markii isku yimid hoolka la soo buuxiyay waxay noqotay hoolka Soomaali iyo dadka kale oo dhan oo tira ahaan way sidnaayeen oo meesha xaaf dadka jooga Soomaali bay ahayd taasoo ku tusinayso Soomaalida inay dad karti leh yihiin taasoo hataa maxaa la ka dhaadhicisay dadkii dib u qaabeynta sameynayay inay tixgeliyaan maabkeena because dad aad u fara badan baa noo soo baxay oo dareen bay ka muujiyeen dhinaca kale saaxiibo fara badan baa samaysanay gaar ahaan qowmiyadda maxaa la African Americanka walaalaheena Hispanic Native Americanka iyo hataa qowmiyadda maxaa la ugu tirada badan oo cadaanka ah dadka ka tirsan DFL-ka aad iyo aad bay noo tixgeliyeen dadaalkeena waxay u arkeen inay tahay fursad ayaga hataa ay u tahay inay dadka shacabka Soomaalida ka dhacdhiciyaan programyadooda iyo ajendahooda marka saaxiibo aad u fara badan baa samaysanay dadkuna waa soo dhaweeyeen dad baa markii ugu horeeyay nala yaabay Soomaali saas u midaysan oo u diyaar garoobay oo maaragtay u habaysan weligood maysa arkin laakiin taas waxay ku tusaysaa haddii aqoon-yahanada Soomaalida iyo dhalinyarada Soomaalida ka qayb qaataan siyaasadda inay wax badan la bedeli doono insha Allah iskaa baad isu xilqaantay waad halganteen waad dadaasheen waana ku guulaysateen bal dareenkaagii inoo cabir goortii aad hesheen natiijada horta Allah weyn ninka aaminaan awood leh qofka hadduu dadaalo wax kasta uu qabsan karaa aniguna waxaan u dadaalayay shakhsiyan waxaan ogahay dhibaatada dadka ay haysato anigu waxaan idin qurbaa ku soo koray anigu aad u da'yar baan ingiriiska soo galnay waxaan ogahay dhibaatada haysato shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin marka waxaan is iri waqtigaaga geli in dadkaaga wax u qabatid in wax la dhaxli karo oo ilmahaaga hataa ay ku faani karaan berito oo dan guud ah oo la dhihi karo maxaa la dhahaa qofka Soomaaliga kama fikiraya kaliya shakhsi ahaan wuxuu meeshu cunto ka cuni lahaa iyo lacag ama sidoo wax u dhisan lahaa laakiin wuxuu ka fikiri karaa also inuu dadkiisa wax taro
shacabkiisa wax ku daro anigu nin wax soo bartaan ahay oo fursado aad u fara badan iyo nasiib badan baan noloshayda yeeshay taasna waxaa idaysa dadkayga is haysan taasaa rabay marka inaan ugu qayb qaato dib u qaabayntaan sidii soomaalida codkooda loo mideeyo ayna ku faani karaan ay dhihi karaan maantay dhallinyaraa noo soo baxday waxbay noo qabteen laakiin sidaa tiri danta guud ayaa markasta laga fekeraa oo laga shaqeeyaa haddii annaka dhanna danta guud aan ka shaqeyno soomaalidu isbeddel weyn baa ku imaan karo gaar ahaan dadka maraykanka degan iyo kuwa soomaaliya xataa jooga dhibaataad aragteen xal baad raadiseen waadna ku guulaysateen ugu dambeyntii maxaad la wadaagi lahayd dhegaystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkan oo ka daawanaya magaalada Minneapolis iyo weliba dunida dacaladeeda horta waxaa la wadaagi lahaa shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gaar ahaan dadka degan magaalada Minneapolis in lagu dadaalo danta guud in laga baxo waxyaalaha yaryar oo annaka kala qaybiyo oo micno darrada ah dalkan waxaan nahay dad American ah Soomaali ah muslim ah waa inaan taxgelinaa dhaqankeena diinteena iyo aqoonteena dadka Soomaalidu hadday wax isku dayaan wax badan way qaban karaan waxaan xasuustaa nin Soomaaliya wuxuu yiri afka leedahay aqoonta leedahay afkaaga lagu aarsadaa marka haddii dadkeenu maahan inay meel is dhigaan oo dhahaan wax ma la bedeli karo nolosha waa la bedeli karaa annaguna magaaladan wax badan waa ku soo darnay xaafadana deganahay sida Riverside waxaa la dhihi jiray crackstacks meel waxay ahayd daroogada lagu gado meel waxay dhib badan oo la isku dilo oo xataa poliisku is imaan karin shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhigeen xaafadaha ugu fiican xaafada magaalada Minneapolis waa xaafada kaliya because of shacabkeena iyo dadaalka ay sameeyeen iyo siday nabadda ugu soo dareen waa xaafada kaliya ee Twin Cities-ka laba train station yeelan doonto insha Allah marka Soomaalidu waxyaalo badan oo positive ayay ku soo dareen magaalada waxyaalo badan bay ka bedeleen laakiin waa haddana waa inay ka qayb qaataan siyaasadda oo noloshooda ay bedelaan waa inay difaacaan dhallinyaradooda waa inay u hiiliyaan hooyooyinkooda waa inay u hiiliyaan culimaa diinkooda waa inay u hiiliyaan diintooda taasna waxay ku imaanaysaa markii danta guud laga shaqeeyo lana siiyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada fursad ay dadka hogaamiyaan dadku waa inay u kala qaybsamaan hoggaan iyo dadka la hogaamiyo Soomaalidu waa sidaan u aragnay markaa dib u qaabaynta sameynay diyaar bay u yihiin in la hogaamiyo ee wixii la yihiin wixii hogaami lahaa marka waxaan kula dadaaranahay shacabka Soomaaliyeed dadaalka sii badiya diintiina haysta dhaqankiina tixgeliya afkiina ha ilaabanina dhallinyaradana u hiiliya oo u naxariista aad baad u mahadsan tahay waa Cabduqaadir Yaasiin Warsame aqoonyahan ka mid ah hogaamiyayaasha bulshada Soomaaliyeed oo sida aadka ugu firfircoon gobolka Minnesota waad mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay waraysigan adaa mudan Cabdi Qudus aad iyo aad baan mahadsantahay adiga iyo bahda SPR meel ka soo